dr sulub isagoo kaa qaraya hadba meeshii qalliinka u baahan sida xameytida burooyinka eernada qanjirka kaadihaysta dhagaxaanta kaadihaysta gala qalliinka biijada baabasiirka qalliimada dhaawacyada hubka uu sababo iyo kabidda lafaha agabku isbitaalka sulub ku shaqeeyaahi waxaa ka mid a kombyuutarka ultrasound oo lagu ogaado uur ku jirta kombyuutarka wadnaha ECG shaybar casri ah lana adeegsanayo biochemistry machine iyo CPC machine sidoo kale waxaad ka helaysaa raadkii casriga qaybta umulidda hooyada iyo qaybta gargaarka degdega waa 24 saac isbitaalku waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo qayb bukaan socod isbitaalku waxa uu ku yaalla inta u dhaxaysa blacksi iyo daalo ekishineemadii walaalaha booseejada raadeerka ama wac saad la socotaan waxaan bilownay olole la yidhaahdo isxilqaan oo aan doonayno dalka inaan dib ugu dhisno waxaan rabaa in layskula xisaabtamo maxaa la qabtay dalkan dowlad keliya ma dhisi karto maxaa yeelay dumintiisu waa sahal ma rabno dowladnimadu inay ahaato sidaan hore u sheegay kuraas isbedelaysa laakiin dhismihiisu wuxuu baahan yahay waqti iyo dhaqaalo fara badan ma rabno dowladnimadu inay ahaato dad soomaaliyeed oo raadinaya kursi siday ugu munaafacaadaan qof ajnabiya uu ku yeeriyo danta soomaaliyeed الرحمن الرحيم هبين وناك سنرقل سيار قضبة ورقة شبه لعاوة إذينا سوحا كمدة حطنا كمدة قلها وزيرادة عصوبة يكون فرق البيض أولا مقا عابية مدح وينا لفت قرانا وسوق غاري مقالة مقدشو أسكري كتير سنعيدا كالدولادة صومالية وسوق بكارها كود ليها يا صومالية وير القاديد دقال لو قبع إذا مدى كينيا وكالا عيد ديقانا دولاتي كادق مدى أفمدى ويا قبل كجبة هوسي وفدي كسعودة دولاد قبلات يكون فرق البيض صومالية والخلال ملق عدن دون مدح الدولادة صومالية warar dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay degmada baahar dheere ee gobolka gedo xarakada al-shabaab oo sheegtay in 20 ruux ay ku dileen dad ku dhow qarax ka dhacay gobolka gedo dadaallo lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalamay gobolka galgaduud oo ka bilaabatay degmada ballanballe ururka ganacsiga bariga afrika oo ka fikiraya sidii ay xubin ugu noqon lahayd soomaaliya guddoomiyaha gobolka banaadir oo amray in la furo waddada loo aado isbitaalka kiisane ee muqdisho dowladda khadar oo dhisaysa wadooyinka isku xira gobolka shabeellada hoose iyo shabeellaha dhexe iyo caasimadda soomaaliya wararka dibadda ee shabeella caawa idiinaysa waxaa ka mid a madaxweynaha maraykanka oo lagu baaqay inuu ilaaliyo heshiiskii nukliyeerka ee dalka raashiya iyo dagaalyahanno ka tirsan kooxda daacish oo lagu dilay dalka masar waa habeenimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 2/2019 warkaasoo dhanna waxaa u diyaaraa wariyaheenna cabdulaahi cismaan cadaani mahadsaned maxamed daahir cilmi degane habeen wanaagsan kuna soo dhawaada warkii oo fidsan
حبنا كمي داها قولها وسيرة دا عصوبية مامولكا كون فرق البيدا يا مانتا لامك عابي يدونا مدحونا لفتا قرين وسو قاري مقالة دا مقدشو مدحونا عصوبية دولت قبلية كا كون فرق البيدا صوماليا عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين يا مانتا كود واقعي قار كمي داها قولها وسيرة دا وريك تكسو بعد حفيس كا مدحونا لفتا قرين يا وحالقو مك عابي حبنا قاري طبان كواسو يكو جران وسارة مهمة سيدا وسارة دا أمنيقا أرمها قدها مالياد قرشينتا قناعسيقا بيرها يوسارة دا كالي أوكا ترسان مامو الكاسي سيدا وكلا وحالا فيلا يا إنو ديب لوسو مقعابا وسير كوحوغينو يوسير الدوليال سيد لورد ميسترو قلها وسير دا كونفورق البيه سوماليا دينا عاكلا مدحوينها مامو الكا كونفورق البيه سوماليا عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين يا مقعابستان كدي مانتسو قاري مقالة مقدشو وحنا قرون كا ديارة دها كسو دوي وحبنا كاترسان دولة دا فدرال كا سوماليا إساقو كلها اللي يرباهين تا قدا قرون كا مقدشو ويا وحاو شاقي إن هو لا شاقو يميد عاصمات دا إسلامات كان أولا كل ميدونو مدحدة سرية دالكا وحان مانت مقالة دا حمر يانسو قارني عاصمات دا دولة دا فدرال كا سوماليا هنيقى يو وفد إلي جري وحنون نمد أهل الشقة وحنون ما هاد علينا يا دتكي مسؤولين تها ومسؤول وعي وكتر سنة دولة فدرال ك وزير ذا حلبان ذا سياسيين ت حلبان ذي وزير ذي كله أوراقهم فرق البيت وانت جوجي ما ملكي قبل كشبة لذا هوسة سنة ترذي يسياسين تنسود ويسود نبأ أمها العلنا إن هذه هذا أمها سنتين وأصله ورسم دونا وحنسو قارن يعني يوفد إلى جريبة مقارنة مقدسه حنون نبدأ في مشقة أدين نرد مرضنا وباحنا إن شاء الله وحنكفر أحسننا هاي سود وين تفي أنا نسود ويسين واتشم دونا وأنا شو إيماننا هذا أمها سنتين ومركي جوه ريسو مقدسه ما هذا مدحونها عصوب إيه كونفور قلبه تاني يا مركي سجالي طبعا كي بشي ديسمبر ee sanadkii hore lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay askari ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa suuqa bakaraha ku dilay hooyo Soomaaliyeed sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakkil Allah uu naxariistay waxa maanta Muqdisho lagu dilay marxuum Xawashi Qofarax oo ahayd haweenay daa dilka waxa fuliyay askari ka tirsan ciidamada dawladda kaas oo ku sugnaa bar control oo ku taala isgooyska bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxana la sheegay in askariga uu ka mid ahaa ciidamada ka howlgala degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir marxuum Xawashi Qofarax ayaa ka timid goob caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho maadaama maalmihii dambe ay xanuunsanaysay sidii daacadda Shabeelle Muqdisho u sheegay Cabdixakiin Nuur Xalane oo ah wiil dhashay haweeneyda la dilay waxana uu ka warbixiyay qaabka uu dhacay dilka hooyadiis markii isgooyska bakaaraha ay marayso ayaa askari habad ku dhuftay bakaaraha waa askarta taagan jagmoontigaas ayaa habad ku dhuftay saliga hordhudaaga ka tirsan yihiin ayaa nolo sheegay ee bajaajlihii markaan wareysanay wuxuu nagu yiraahday habadii aan maqlay bushti aan maqlay markaan soo jeestana maamad oo dhacday arkay maamada markay dhacday askariga habad ku dhuftay yimid waa fiiriyay markuu fiirayna waa cararay bajaajli markaas oo soo qaaday isla markii meeshii garaabay noqotay waa soo qaaday bajaajli ayaa soo qaaday isbitaalka markuu keenana naftu waa ka baxday intuu jidka soo wada Cabdixakiin Nuur Xalane ayaa sidoo kale sheegay inay go'aansadeen inaysan aasin hooyadood inta gacanta lagu soo dhigayo askarigii dilka geystay misna cadaaladda la horkeenayo waxana uu ka codsaday madaxda qaranka iyo laamaha ammaanka inay mariyaan cadaaladda askarigii falka dilka geystay midkii annaga hadda waa xareynay waxaan ka rabnaa in maaragtay dawladdii ay noo keento askari ayada taqaano meesha uu degan yahay meesha uu ku yimid ayada taqaano askari waxaan rabnaa in cadaaladna loo horkeeno waxaan ka codsanaynaa dawlad haddii jirto waxaan ka codsanaynaa ninkan dad kale ayuu dhibaateynayaa haddii saas lagu daayo marka waxaan rabnaa si yacni ninkaas dibkiisa loo soo afjaro waxaan ka rabnaa askarigaas in na loo keeno sharciga cadaaladda la marsiiyo ciidamada ammaanka dawladda Soomaaliya ayaa baadgoob ugu jira askariga falka dilka maanta ka geystay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho waxaana la sheegay inay wali wadaan baaritaan ku aadan dilkaasi Mahsanid Mutawakkil
weerar lagu dilay askar iyo dhaqaatiir Kenyan ah ayaa ka dhacay duuleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose. Cabdiqani Bashir Hussein ayaa warkan faahfaahinaya. Sida lagu baahiyay bogga internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay dileen ilaa 10 qof oo isugu jira dhaqaatiir iyo askar ka tirsanaa ciidamada Kenyan ah oo dhawaan ka soo gudbay xadka u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa warkan ku sheegay in qarax miina ay ku dileen askartaasi xilli ay marayeen intuu dhaxeeyay degmada Afmadow iyo deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay gubeen laba ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamadaasi sidii hadalku u dhigeen. Gudooyinkii u dambeeyay Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan Koonfurta Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa dhinaca kale ka soo baxaya qasaraha ka dhashay qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaaminaha oo barqanimadii maanta ka dhacay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay gaari noohaha ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa kaas oo lagu weeraray saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Gaarigan oo laga shakiyey ayaa la sheegay in ciidanku ay joojiyeen kadibna uu ku qarxay halkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxan ay ku dhinteen ilaa 3 ruux oo ku jiro ninkii fuliyey weerarkaasi. Sidoo kale waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa 2 qof oo kale oo ku sugnaa meesha ay wax ka dhaceen. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi sida ay ku baahiyeen bogagooda internetka. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dileen ilaa 16 askari sida ay hadalka u dhigeen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid laa u naxariistay Abwaan Cabdullaahi Xirsi Baarleex. Warka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa soo koobay wariyaheena Ismaaciil Turki. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u diray qoyska Allaha u naxariistay Abwaan Cabdullaahi Xirsi Baarleex oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Allah u naxariisto Abwaan Cabdullaahi Xirsi Baarleex oo ku geeriyooday magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Waxa uu ahaa Abwaan gola kafuul ah oo af iyo adinba ku difaacay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo qarankaba. Eebbe samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana jannadii firdoos Allaha ka waraabiyo. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Abwaan Baarleex ayaa ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda lagu jecel yahay ee taariikhda kuleh dalka. Waxa uu suugaan badan ka tiriyey xaalada badan, isla markaana aqoonyahanka Soomaaliyeed waxa ay ku xusuustaan doorkiisa horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaanta dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amray in bil gudaheed lagu furo wadada loo maro isbitaalka Kaysanaya ee magaalada Muqdisho. Sida mar kale warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Mutawakkil. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yirisow oo maanta ka qayb galayay munaasabadda aasaaska isbitaalka Kaysanaya ee magaalada Muqdisho ayaa amray in muddo bil gudaheeda lagu furo wadada gasha isbitaalkaas oo hadda ah mid xiran. Maamulka shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada dawooyinka u soo raasaday isbitaalka Kaysanaya ayaa qiray in dhibaato weyn ay ku qabaan xirnaanshaha wadadaas, waxayna ka codsadeen gudoomiye Yirisow inuu dedejiyo furitaankeeda. Sidan waxaan leenahay, arrimaha waxay ku timid isbitaashi waa dad is abaabulay dhaqankoodii bulshadiiba isla socdo, haddana heerkay soo gaarsiiyeen. Inta ka dhimanna waxaa nalaga rabaa inay kaalinteena inaan ka qaadano. Marka waxa beelaha jidadka xireen horta waa dad Bur Cabdulaad la yiraahdo oo runtii dantii guudna ka fikiraynin, isbitaalkiina u jeedin. Marka dadkaas dad gacan bira lagu qabto inaan meel ugu soo wada jeesan waa waajiba. Arrimaha kale ee bulshada, ha noqoto wadadii, ha noqoto caqabadaha kale isbitaalka haysta, ayagan waa wax nooga baahan inaan u istaagno kaalinteena ka wada qaadano. Inaga maamulka gobolka Banaadir diyaar baan u nahay inaan kaalinteena qaadano. Laga bilaabo maantana waxaan siinaynaa muddo bil ah gudoomiyaha kaaraan waa na maqlaa in jindadahaasna la fujiyo, jidiskaasna la xaaqo. Waa muhim
waana wax loo baahanya. Waxaan rajaynaynaa dadkan inay madaxda dhaqanka iyo talada bulshada iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalka iyo danta guudna ayaba u naxaya ayagaba inoo bilaabaan oo ay ayagii jingadihii fufujiyaan oo arrintani saas nagu sahlanaato. Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka keysanaya dhaktar axmed maxamed axmed taajir ayaa soo dhaweeyey amarka ka soo baxay maamulka gobolka banaadir. Doctor axmed taajir sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxqabadka isbitaalka oo maanta jirsaday muddo 27 sano ah. Noo soo qalinjabiyey oo dhakhtarnimo buuxda soo qaatay ilaa 14 dhakhtar oo marka hore waxaa public health ama cilmiga bulshada ayadan waxaa noo soo dhammaystay oo inoo siiyeen jaamacadaha waddanka socda ilaa 7 ayaa ku guulaysatay oo hadda maanta ayagoo public health ah isaga noogu soo noqday. Sidoo kale sheefaarka ayadan saasoo kale waxay siiyeen 7 ayadan waxaa noo soo qalinjabisay ilaa 3 ayaa noo soo qalinjabisay. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa xiriirka waxaa haddii aan wax ka sheega marka intaa markaan sheegay kadib aan wax ka taabto dhinaca challenge waxaa lidaa macnaha dhibaatooyinka isbitaalka haddayna waa la taabtay kolleyba meel kasto marka ay in muddo a jirto waa qasab inay yeelato muxuu waxaa loo yaqaano macnaha dhibaatooyin ama challengeka marka waxaan kusoo koobay annaga 3 oo rabno maanta bulshada maadaama maanta loo dhammaystiran yahay runtii hadday noqon lahayn sanitarro xildhibaano guddoomiyaheeniyo dhammaaho gobolka oon jecelnaha runtii maantana xog gaara u haya isbitaalka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, iyo weliba xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, waxayna ay sheegeen in si dhow ay ula shaqayn doonaan maamulkii shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Keysanay ee magaalada Muqdisho maadaama adeeg caafimaad ay siiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ururka ganacsiga Bariga Afrika ayaa ka fikiraya sidee xubin uga naqan lahayd Soomaaliya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweynayaasha dalalka ku bahoobaya ururka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika ayaa shir aan caadi ahayn ku yeelanaya magaalada Arusha ee waqooyiga dalkaasi Tanzania. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda wadamada Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania iyo wasiirada arrimaha dibadda oo matalaya dalalka Burundi iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan. Waxyaabaha shirkan inta uu socdo looga hadlaya ayaa la sheegay inay ka mid yihiin codsiga dalka Soomaaliya ee ku biiritaanka ururka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika iyo sidoo kale tartanka ay dowladda Kenya ugu jirto sidii ay xubin uga noqon lahayd golaha ammaanka ee qaramada midoobay sanadka 2020 ilaa iyo 2021. Shirkani ayaa horay u baaqday bishii Noofembar ee sanadkii tagay xilligaasi uu koronaan u baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen wakiiladii matalayay dalka Burundi oo xubin ka ah ururka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika. Wadamada ku midaysan ururka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika ayaa ka kooban 6 dal oo kala ah Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Waxaana la aasaasay ururkani sanadkii 2000. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dadaal xoogan ugu jirtay sidii Soomaaliya ay xubin uga noqon lahayd ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka maadaama haatan Soomaaliya ay ka hirgashay dowlad la jaanqaadaysa dowladaha gobolka. Dowladda Qatar ayaa dib u dhiseysaa wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho iyo shabeellooyinka. Anise Anfac ayaa ka warramaysa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in dib u dhis lagu sameynayo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad iyo wadada kale ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Marwa Basmo ayaa intaasi ku dartay in dhismaha wadooyinkaasi dowladda Qatar ay ka caawin doonto maamulka gobolka Banaadir. iyadoo hadalkeeda sii wadato gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayay sheegtay in dowladda Qatar ay ka codsadeen in kaalmo bini-aadamnimo ay gaarsiiso barakacyaasha ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad oo dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay mar dhowna waa dhagax dhigeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii
wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ee barakacyaasha ee gacan weyn ku geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayaan dawladda qadar iyo dawladda hoose waa dawlad wada shaqeyn badan ka wada dhaxeyso wadooyinka isku xiran Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad waa marin muhiim u ah shacabka iskaga kala goysha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolada shabeelaha hoose iyo shabeelaha dhexe iyadoo muddadii burburka uu ka jiray dalka aanay helin wadooyinkaasi dib u dayactir ku filan dadaal lagu dhaxdhaxaadinayo beelo ku dagaalamayna waaxiga balanbale ayaa ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya wariyaha shabeelaha Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray gaalkacyo dadaal lagu soo afjarayo dagaal beeladyo in muddo ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ka soconaysa deegaanka balanbale oo ka tirsan qoyiga gobolka Galgaduud kulamo kale duwan oo looga hadlayo soo afjarida heesad beeladyo muddooyinkii dambeeyay ka jirtay deegaano hoostaga balanbale ayaa ka soconaysa magaalada balanbale ee gobolka Galgaduud waxa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka deegaanka iyo mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya oo hoggaaminaya la taliya arrimaha diinta ee madaxweyne Farmaajo Sheekh Abukar mas'uuliyiinta kulamada ku qaatay magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo kuwa ka socda dawladda Soomaaliya ayaa isla gorfeeyay xal u helidda xiisad beeladyo muddooyinkii dambeeyay ka jirtay tuulooyin hoostagta deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud mas'uuliyiinta odayaasha kulmay waxay sheegeen inay ka go'antaa soo afjarida xoolaad beeladyo muddooyinkii dambeeyay ka jirtay halkaas iyo sidoo kale inay isku keenaan dadka walaalaha ay ku sugan qoyiga gobolka Galgaduud ee tan ay heshiisiyaan odayaasha dhaqanku waxay hoosta ka xariiqeen inay soo dhaweynayaan dadaalada kala duwan ee wax garadkii sidoo kale ta dawladda federaalku ay ugu jiraan sidoo loo soo afjari lahaa colaad beeladyada gobolka Galgaduud gaar ahaan kuwa qoyiga gobolka Galgaduud muddooyinkii dambeeyay gobolka Galgaduud ayaa meelaha qaar laga soo sheegayay heesad u dhaxaysa milishe beeladyo sidoo kale ta dagaal beeladyo kuwaas oo dawladda Soomaaliya ee galmudugba ay xusul duubayaan sida ay ku soo afjari lahaayeen Cali Xasan Barqadle Cali Gaab warbaahinta Shabeelle Galmudug halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho militariga Masar ayaa sheegay inay dileen 8 xubnood oo ka tirsanaa ururka Daacish ee ka dagaalama waqooyiga gobolkaasina iyo dalkaasi weerar qorsheysan oo ciidamadu ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee gobolkaas ayaa lagu burburiyay dhowr saldhig oo Daacish ay lahayd waxana lagu gubay hub iyo sanad ciidan wasaaradda difaaca Masar ayaa sheegtay in howlgalkan uu yimid kadib markii ay heleen xog sheegaysa in Daacish ay qorsheynayso weerar ka dhanka ciidamada dawladda ciidamada Masar ayaa muddo sanadaha waxay Daacish ku dagaalamayaan gobolkaasina ay halkaas wala rumaysan yahay in laga soo abaabulo weerarada ka dhaca gudaha dalkaasi boqolaal askari oo boolis iyo military isugu jira ayaa dawladda Masar looga dilay dagaalka ka dhanka Daacish oo qatar amni ku haysa dawladda uu hoggaamiyo madaxweynaha Sisi gudaha markii habeenimo aad caawa ah dhigaystayaal kala socoteen shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho xilligan waa nagaynta cidduu seega warkan waxay dib u geli kartaa bartaan internetka ku leenahay radioshabeelle.com Karama Academy cilmi ba karama leh nolol iyo kafaayo leh maskaxsi kubciisa leh Karama Academy.